waxaan soo dardaarmaynaa ilaahay cabsidiisa waxaan rajaynaynaa inaan u soo mannahay qaadashada ilaahay amarkiisa isaga daynay wixii soonka jabinayay cabsida ilaahay iyo rabbi oo sharcigiisa inagaga reebay taasoo ahaa labada tiir ee aasaaska u ah cabsida iyo taqwada ilaahay in wixii layna farayna aan samaynee waajiba wixii dembiya xumee laynaga reebayna aan iska dayno waxaan sidoo kale filaynaa ilaahay ha inooga dhigo camalkeenna mid khaalise inaan u tukanayno masaajiddana u nimid in rabbigeenna faray qur-aanka u aqrinayno u ducaysanayno inaan rabbigeen ugu dhowaano bishaan ku jirnaay waa bishii ramadaan waqtigii dadku caajisi jireen baanan joognaa tobanka hore waa la dadaalaa tobanka dhexana waa la daalaa tobanka dambana dib baa loo soo laba kacleeyaa tobanka hore masaajidda buuxda taraawiixda tobanka dhexe wax badan baa isdhimay waa la daalay tobankii la daalay weeye marka waxaynu isxasuusinaynaa wanaagga dadaalka khayrka uu bishan leeyahay gaar ahaan laba ka mida oo nabigeenu si gaara ugu dadaali jiray sala allahu calayh alihi wasalam xadiidkaynu akhrina cabdullaahi ibni cabaas wuxuu ka sheekaynayaa iyo bukhaari iyo muslima nabigu bisha ramadaan muxuu ku dadaali jiray isagoo khalqiga basharka ugu fadli badan darajada jannada u sarraysee wasiilana la siiyey ilaahayna yidhi wax hor iyo wax dambaba waa lagu dhaafay haddana dadaal gaar ah oo ku dayasho mudan yuu bisha ramadaan samayn jiray ibnu cabaas wuxuu leeyahay guud ahaan nabigu dadka wuu ugu deeqsisanaa deeqda waxbixinta dadka tabaalaysan masaakiinta iyo agoonta dadka mudan in la taakuleeye wax la taro waxbixinta iyo waxsiintooda nabigu dad buu ugu deeqsisanaa markii isaga la yidhaahdo sanadka bilihiisana bisha ramadaan buu ugu sii deeqaya waxbixin badnaa 12 bilood ee sanadka bisha ramadaan buu isugu deeq badnaa guud ahaan dadka waa ka deeq badnaa isaguna deeqdiisu bisha ramadaan baa kow ahayd oo ugu deeqsisana waxayna ahayd waxa sababta keentay bisha ramadaan jibriil baa u iman jiray habeen walba oy qur-aanka isla akhrin jireen bisha ramadaan bay isla dhammayn jireen qur-aanka habeen walba nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sayidu lmalaa'ikati jibriil calayhi salaam baa jibriil u iman jiray qur-aanka isla akhrin jireen aayaddii u horreysay soo degtay ilaa xilligaa la marayo inta qur-aanka soo degay marayo baa xifdigiisa la isla akhrin jiray iyo macnihiisaba aayado badan oo deeq ka hadlayaa la soo marayaa dadka tabaalaysani wax la siiyaa la soo marayaa masaakiinta in loo dhimriyo la garab istaagaa la soo marayaa intii la soo marayna dhaqan iyo fulin bay u baahan tahay qur-aanka wuu la khatimi jiray hadba intuu qur-aanku joogo sanadkiiba ramadaanka intuu u yimaaduu la khatimi jiray sanadkii u dambeeyey nabiga calayhi salaam noloshiisa ee ramadaankii ugu dambeeyey ee dhimashadiisa ka hor ahaa laba jeer buu qur-aanka la dhameeyey jibriil wuxuu yidhi markaa uu jibriil u yimaadee qur-aanka la akhriyo nabigu dabayshan saxansaxada roobka ka soo horeysee dabaysha qabow ee udgoonkiiyo carafta badan wadee durba ku martaay nabigaa ka xawli dheeraa sida uu khayrka ugu degdegayo dadaalka camalka khayrka uu ku samaynayo deeqdiiyo sadaqaduu la baxayo uu ka xawli dheeraa dabayshaas oo iyadu marmar bayba istaagtaa oo marmar bayba kala go'daaye istaagiyo kala go degdegiisa khayrkiiyo deeqdiisu ma lahayn sala allahu calayhi waalihi wasalam qisada xadiidka nabigu suu ramadaanka u noolaa waxaan ka garanay laba arrimood baa mudnaan gaara leh oo xadiidkan lagu tilmaamay akhriska qur-aanka
وبشع يسوي إيمان شيرين سيد البشر يا سيد الملائكة دايم محمد يا جبريل عليه الصلاة والسلام قرآن كإنه ختمان وإصلاء أخريان بيبشى رمضان يسوي إيمان شيرين بشو ما بشي قرآن كسود دقي قرآن كنا داريال يا أخرس يا ديبو أخرس بدن بو بهاية وحاد حفظي هالمانتي إنا ديبو أخرده وحي معنى مجد كاقل يدب هذا مراجع يسود آخر وهو يرى القرآن كأذون ختمين وصنق بشو كارد مانين وجبريل يا نبي هو ختمي تيرين مركي قدن بيسينة أمر كان نبي كان أبنيتك قدن بيا الله قاطعه لبتير بي قرآن كختمين مركي الله بحكا يرين قرآن كأذون ختمين يان بشو كارد مانين قرآن كأقرس كيسة حديث بشه رمضان سيغارة نبي محمد جبريل عليه الصلاة والسلام أي غارو قد ذالي تيرين بشه رمضان نعان كتشيرنو قرآن قد ذالي آخر سيغارة وينو غبا هاي هاي وحي كاس خلدان اسكاسح وحي كالو ما يدبو قضو وحي آذان أخرين ليا صندك وحوهي كابال إيروبي كدواتاقو قارسي قرآن كبادي آخر سكيسة ساعة ساعة نبي أن لقد حليه صلى الله عليه وسلم تنلابات وبشى صدقة هي النفقة هي مساكين تالله حسوي ساعة دوستر نبي وديق دي سؤوبة نايت صدقة بشى رمضان ويكفض لبضان تهي صدقات كالي مساكين تو ويباهن يهين أغوم باباهن أرامل باباهن أهلي الرحيم بدن باباهن بشري وبشي وهو خير بدنيت صدقات لربه ما كهلا إن الزكاة لوسو دقو وقت جيدي لنافية ما صدقات كسنة أهبان كهلا إن إنا جدك خير ككل أبحده إنا المسكين تأكل إيسو إنا دقون كفارة قادو تباهن إنا وحترتو بشا أغم مدام بلاها اللبية طبان كيساند كوا بشا رمضان نبي صلى الله عليه وسلم خير كورنا نواهو دك دكي چيري كان ديق ديا وحبحين تنم منان قارو سيدا قرآن كسين چيري وما الماهي مدان تهي إنان مساكين تر رادي إنو إني إني سور راديان ماها مسكين كو هدو كور رادينا يوحو عروو باهن يهي waxa ajirkiya jannada u baahanay inuu daydaya la rabo waa aniga adiga innaga u baahan tahay inaan masaakiinta doono innaga loo baahan yahay inaan raadina dad baahan wariyaan dabka loo shidin wariyaa guriga laga soo xidhay wariyaa agoono waxaysanin wariyaan afur haysanin وري المعاقون تي وحي كل عيدان أنا هاي سنة وايو يسوى هدو نعفى هدو يهي وكل نولا هذا دون ايو هدو دار آخرية درجات يهي چنة ربطها إنو كادا يدي بنارا ما نين دو يرى دين يهي الدلال كادا يدي هديغو دار آخرية درجات كي دون يهي إنو كادا دال يهي دي بطا ما أني قفكي سوي استاقى إنها فراهي قريون باوح والله حبا وشاب كعنت وقليا وبدرس كنا شلعة نورو حافظة دقنتهين أفرت إن الدقيدة استقان إنتظر أفكا إسا سارتان ورياء آقا إنا لدقن وضبكو كدن سيئة لها ورياء حافظة إنا لدشوغا ونشدين كوحمرين لها ورياء إنا لن نولو أغونا وتاكولو باهن لها هدي انت ناسي ان والبحافظة اذا كنت انت اسأروسة تدبسوا النقطة ومد بذنبا الهي سببتين كديقي يغانا الظروف هذا كغبه انه ولد بنافية درجة اخرى كهرين وربشوا بشي رمضان هدي قاتح حنون لا ذهي سو مكان صورنا من نعرك هداد كو يتبون بلوت درك سنين وذن درين حنون يقاتب عرك هدا حنون كذي ما عركتين dad bolabiye toban ka bilood iyo maalin iyo habeen bahaya waa muslim waa daris waa qaraabiya rahim maxaad ka warqabtaa
dad baa ilaahay aakhara u cadaabi doona war masaakiinta halla taakuleeya ma dhahaan walaa yaxudu calaa طacaami اlmiskiin walaa taxaaduuna calaa طacaami اlmiskiin innaguna masaakiintii agteenna ku dhimanaysay raashinkii dayacmay qashin qubkuu ka buuxaa infaaqa aan badinno masaakiintana aan daydayno dunidan waxaad kaydisaba waadun ka tegi waxaad adu naftaada u hormarsan weydayna dadku dhaxlay waxba kuma eedayn kartii inay kusoo xasuustaan adaa isaga bakhaylay adoo joogo og inaad dhimanayso xoolahaad ku dhiiday haddaad aakhara wax ka geysan weydo waxaad isaga bakhayshay ood isu quuri weyday cid kale inay kuusoo quudhaha sugin war naftan lama hubo war ajaasha lama oga war mayd noola socdaan wada nahay mid shalay noolaabaa maanta maalkiisii ka tegay oon waxba shirin looga bixin dad kale uun dunida ku tamashleeyaan isna aakhira ka qatan ilaahay nagama dhigo kuwa adduunyada xoolaha ku dhidida aakharana ka qada dhididkoodii ilaahay nagama dhigo infaaqa iyo qur-aanka aan ku dadaallo inta inoo dhiman bal aan isku dayna dadaal ku dayasho nabiga ah sala allahu calayhi wasalam oo qur-aan akhriskii iyo sadaqa bixintii inaan labadaa ku dadaallo oo ku dayanna nabiga bal aan isku dayna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam.